아. 아, 스밀라만. 알라. 알라 이러면 알라 하수 사서 가버리. 야. 힐레 수 하이드 세가버단. 나리고 다리기 미안 하이드 아치. 알라. 데메 와르기. 나야 해 벌이 와라. 왔나 봐다 벌 와라. 마샬라 미 피안타. 알함두릴라히. 와든 델 델리야 피안타. 다안 타 이거 먹고 내가 한 고구리 미 피안티. 아디야 돌아. 와다 하가 도시미. 대아르가 스와르리. 하이예. 하이예. oo gabadh wacana kula raacaysaaba weeyaan naagahan imka ciidiba qasb ciidiba waxaan ku fahmi mayse xagaad ka keenta bisin kale taxadar baan hela lay taxadar buu ilaahay kugu keen haa bay ilaahay ku yaad kala socda waan kala socinta yar bay iga joogta inta yar afka ka dhawaa inta kan leeyaan oo inta kan leeyaa haysta iga waxa weey haa waan ku hee naya hee warku ma ku war warku hee yasani gaadiga odaga agiiba aan gabadh soo helay moodaygay haa oo maxaad igiga ku keenay yaa haye waani gabadh wanaagsan soo helay moodaygay gaani odagaagi haye taa waa sida yaa may na yaa aniga haa walaal wallahi iyo bidaan waa yahay soo hoyda gabadh ku hadda gabadh ku hadda na yaar he waan wax shaqada baan noqday na yaar maxay nuu asiga qasan wayd yaa gabadh ku hadda maxay nuu asiga qasan wayd aniga ninkayga naaga looma doona gabadh ku hadda na yaar he wariyahay ha waxaan horta ma waxaad su aragtaa in aad adigu shakhsiyadaadu kaliya leedahay miyani aad ogeyn in kuwa aad mucooyada u noqon doontay ee go'aan gaari go'aan idagaysu go'aan baan gaari in aad aro go'aan baan gaari go'aan aan halkan inaanay waxba inaanay wax la kaga tagin waxaanay iga oolin aad wax waxba dhameeyay war go'aan baan ku gaari taasi wax ka meedi sheegay aad raadigaysu wartaay wax wariyahay ilaad raadigaysu daba wariyahay xigi xigaal ba weynahay horta hayna waalina waxaan ku wariyay imika markaad xoolaha aad lahayd aad wada iibisid ee xaraashdid ee waxba aad saad yeeli ilaa dad baa kaa dambeeyay waxaa la doonayaa waxaan waxayga waan waddanba kala la qabanaya wadda kala la qabanaya waxaan ku wariyay markaa miyaad ogeyn go'aan baan gaadhay inaad go'aan warna riiso war go'aan baan ku wariyay uba taaga waxaan leh kula leh war kuwa yar baan waxa kula leh kuway sii dhaleen war kuway sii dhaleen baa kula leh xaggaad markaad ka iibisid maanta iyagu maxay ku noolaan ku dambeeyeen go'aan baan gaadhay inaad mid wax kale sheegaysa go'aan inaad iibisid waxba waxba waa idinaya wax raashay waxba iga joog maayo aniga saw war yaar ahayn ewa kana baye assalamu alaykum alaykum assalam salaam tilaa ilaahi maadi walaa ilaahi maadi xal xoolo soo noqday haa shirkaha ka biya ku jira may maraye bidi soo noqday xooli haa hadii alla ka dhigo bal waan iyo tagayaa xagaas soo yeesad caalayaa bal xoolaha oo dawadka iyo waa igu saxan buu xal u ciyeeyo bal ariga oo dawadka ayaa ay xagaa ee bilashada xuxuna bilashada xoraa xagaa ay magaalada aan qabanayaa taa samadiga ay dhirta tiin wala yiriyo daratii waxa waxa waan iibinaya barkada aan iibinaya oo beerta aan iibinaya oo macal guriya xuxuna magaalada iibinaya oo barkaan marka maxaa laga cabay hojeeda ilaahay ba soo raadinaya oo marka ku wani ku soo dhaan doona xitaa cabay ilaahay leeyahay ku asine waxba waan iibsanayaa arigu gabadh jaafaa jirada oo baahnayd islaantayda hore lama jaafaa jirqa jirin haye oo arrinka way ugu raacsantay iyadii caruurteeduba
Maya dig dig a dabar yer wagi darero yu geli dapada gazi oday nagar qaba yimi yo walay nadi baya yi soma so danana tit nafayo mafayo bido ogi yo farakugu mayele ne mafurka laga duge oh خير حقت كسعتها أول تري جاي حقت قبنا إسا مقالة دي بانجيرة قاري جاي مقالة دم حد كدوني ساي توجع مقالة دي بانجيرة قاري يا وحنكور مقالة دي بانجيرة قاري جاي إلا وين نجا برواقة ضاهة إلا هم هدية بشبش كي برواقة ده كتشرني تب عناها عقورتها بحين كان ويدك هو حالي نقول باري يعني غير كأنه عن جاي جاي ودي مقالة بانجيرة قاري يا وصل عار جاي تب برواقة ده يوم عدوة تاي نبو حدا وح واللي بينو يا أنا برمحي نجا مقالة دوني إسا يا محي نجا مقالة دوني إسا أنا بيني يلا سوى جيبي نايا يلا وح واللي بيو يا أنا محي دوني إسا برمحي كادي ما وصل عار جاي أيه غير بانجيرة لو نجا وح والبدي لو تبص في شيء برواقة لا يقول شيء لي العاني لو الكروي ده وان برواقة وان مقالة بانو يرس العار جاي وأقول لك أنا نم وحبك ما مغنى معه اللي هو يتعلى عاني بيعيله سب جيبيعيله بتشوجا وبد بتشوجا دوم بتشوجا وحول بوين هاي صناعي وحول بوين أنا محاك مغنى وحبا محاك مغنى وحبا وارمي محاك مغنى دوني سان وحبا ده بلايا كمغنى ساك بلايا دوك عن تنتاي أنا قوم أكو أركاية وارمي تكشوجي نعم بلايا حبا تكشوجي هيا أرى ضاقبو أرى ضاقبو نعم يا ضاقبو أرى ضاقبو ما بالشيطان كسر دان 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 أرى دان دان أرى ضاقبو كوكري وين ولا كيساي هيا أنا واحد بلايا ما كعم يقول ما بفع ما يقول سو